هذا هي عمرو دبروين هو ها مسوغو ستيا وريا ميا ميا سعودي كنا ني عيال عسيره اهي ميا قصر جر لا تيشن سنه جرا سغاشي سغاكي على يد على بيش سدحاد ما انت لحد من مش كان ستا سوق بورتان دبكي اكو شكتو هاي واسك صور مره دباتا بيه ستمشى دبكي اكو ابي يو هويو يو ولالكي انا يوروب جي يوروب جيران بكل سحريران هذا ازدغالني وحي الاسكوغو دعا كو شيغل هاي نبكا ايغو هستان okay. ايو from ايه كسو بلو مرك واي go to ground شان على طولالان احنا اسكو هويو اسكو ابا اه ويل ايقابرا ايغو وين ويلا عرض اه ويلان اوير ويل ايقابرا ايغير انا قد احدا كو جرا dibkan heesta wuxuu ah sharci la aan ahayn suuudiga kuwada dhalanay iskool ma dhiganeynin sharci la aan ah wada ahayn jamciyada khayriya iska dhiga jirna meel oo jamciyada khayriya oo majaan ah yani oo sadaqa ahaan loo furay oo iskool ah kasoo dhiganeyno iskool oo ahaan ma aha wax beben oo iska ahay aabahay duruftiisa marna way iska ficiled marna way iska xumad laakiin tacliinti waxa isku madadaalin anaga oo quraan aan soo wada dhiganay quraan aan kasoo wada baxnay laakiin markii la gaaray 2010kii 2010 markoo ahay aniga 2010kii 2010 sanad jiray 2010kii 2012 sanad jiray waqtigaas markii la maraya hooyo facebook ay ku dhacday facebook ay bartay facebook markay bartay sheeko oo waxay keentay inay dhahdo facebook waxa ku sameeynaa magaciina aniga gabadh iga weyn marina laha hada amira isku bixisay iyo magaciiga magac marina ku sameeynaa facebook ne magac munira ku sameeynaa nimankii iida la soo hadlayso nimanay soo raadine ayda la soo shukaansanayso ayda la qoqosleyso taleefanka markay soo kacan ayda meelaha la badbodeyso hadhow maxay ku dhahay markaas ma xagu dhaqmay adahad maxay ku dhahay hebelay hada ka horsaanay sameysay gabarteeda nin yurub jooga oo imaada yurub oo watay idinka marka waa yar tihiin hadal ma sheegi kartid ma hadli kartid si faansa u hadashin mid taqaanin af Soomaali qoraal kan ugu dhib ahay hadalkana kisto iska ahay marka wax si faam u taqaanin hebelow mu taqaanin dhahay anaan iman keenay ani hooyo waxa isku gudhi jiray marka iyada ani waaba yaraay bamaba idaliineen walaashay iga weena jirto oo 95 tii la dhalay afar sano ani iyada kala weynahay taasi marka horta ay daba dhiga jirtay taasi iyadana raali ay iskaaga ahaayeen asa marka nimankii hooyo la soo hadlay umadii oo dhan ay soo wada shoorinay taleefankii iyada la shakeeyneeso marka sawir soo dir marka la noo sawir walaashay weyntay dire ani iyada marka taas waa iskaaga soo kala horjeednay aniga ma igu sameyn kartaa da igu sameysada dhaa aaba kugu dacweynaa ma ku dhaafay marka aaba kugu dacweynaa saa u dhigi jiray aaba inay u tagtay been inay iga sheegatay keentay munira afka igu soo taagtaa munira way aflagaadeysa munira san way aba qafo maxaway subax ilaa habeenki 3 saac iska shaqeynay 3 saac habeenimo markuu imaado maba ka yeelay boo war dhageysto hooyo waxay dhahda bas mar markaa qarkood shubo iska dhaha mar qarkood rabaan suunku iska soo qaadana ween inabsanaysay nabsitaan caadi oo halaas maxay ka cabsanay inaa hormaro wax ka soo sheego waxay sameeyneysay wax ku dhaqmays inaa soo sheego badena wixii markaas ii suuq galiso ay caasi way gurigeena aniga caasi ka ahay inta dhaqanka ku dhaqmays ak soo horjeedo walaashay kaleetay dhaqanka weelo ogaleed badena markii la gaaray 2013da hooyo walaashay waxay u keentinin oo iyada ila hadlis nimanka iyada ila hadlis mid saleeban oo ahay wuu guursaday 3 bilood 4 bilood la isqabeen oo soo furay ilaa qafto oo kamera la shakeysanayo iskaaga la hadlayaan ee qafti ko taleefanka ku shakeysan jiray isku mid ma aheen asagana uu dhahay waxa qalda meeshan isku qafki ma la hadlooyo marka saasay ku kala tageen oo ahay hooyo wiil falki way ku jirtay baabki way ku jirtay gabadha oo eedadeena ah oo Mareen Cumar la dhahayo nin qabo oo nin oo markaas ay guursan rabeen oo ahay asal la dhahayo asaa hooyo waxay keentay inay dhahdo asad ka soo qaada gabadhaas hebelow hebelay nin haday qabo nin hado qabo ninkaas u tagay kulay nin naaga qabay raadinay markaas ayda haday ninka da wax isku nahay ama la si qaano ayda afka mala galeeso idin kala galay dhahay walaashay iga weey marka ayda dadka afka jirtay ayda nimanka raaci jirtay maalku kulmi jireen gabdhaha wax isku nahayno oo qaba ninka yani nimanka ee la hadlayso badena waxa sameeyay ani markaa dhaho aba ku sheega intaaba soo sheegin ba ama tahdiidka ba haday dareentay inaa oo hanjabaadooyo weeba baxay bobeenay aba igaag soo nabsanay ani aba uma sheegi karin ila marka la sheega meesha buuq iyo qeylaha ka dhacayo teeda kale tare mumkin ma balay sadaqay ba asan waxa sheegay hooyadayna been way iskaaga dhaaranaysay caasi waalideen waa tahay oo kugu soo hormaray isla markii qaladkeed la soco ama hadii kale tahay caasi waalideen aad tahay markii ka dambe waxa la gaaray heer oo walaashay hooyo dadkii ku caay jirtay walaalaheed haa sheeka ay loogay walaaba gabdhaha la dhashteen labada gabdh way waalan yihiin silsilada iskaaga xirnaayeen jidde suuudigeena la joogi jireen wixii waalanay hooyo ayay ahaayeen labada gabdh way ka yaraayeen nafta si ugu keenayeen labada gabdh way waalan silsilada iskaaga xirnaayeen marka ayayda way ku sadaqaysay jirtay sadaqa lagu keenay jiray dane ay ku qabtay marka hooyo waxay idhi jirtay hadaan buuq iga badisid madax xanuunka iga badisid sida Djibouti iyo deeqay yihiin camal ka dhiga sida walaalaheed oo kaleeta
سلسله كوكو حرا سلسله ولا هي وكالا ما انتو نصا سيقول ديكري جرتي مركز هم قبلها وحس كوي هنا توغني ما يبلعي كوعي جرتي توغني ما انا رون اهن الا ما انت كي ما ضو ولا شيء يقوينيب او حي بصوت نعدي بسديت كونو ريال لابو كونو دولار او نجما اي يدي كصوت نعدي هوي دات كيربتي اني كوعي بصو هبلو لكن دات دوي امليني سي قبلها ابتياشي امليني سي ولا شيء مكوكو صوب حين هوي الذهب كذا وقدي شيء كذا ويد الضبو شيء ابا ملكار سينين شيء كذا ساسي كو حرمتي كبعد جيدا أنا كواحة أدني أنا وأني هاي وأس أجوجي ويني ولكن وين كسامان تونا ودعوني أصلاً هو لسعودي ما أنتون أني هاي جري وجوجي لا أنا أني هاي ما أنتون دعوة تاعن تأبو قلوا يجوا جبنا صونوا يجوا جوجينا تبوا يجوا قراعة ما أنت وحى قبنا يمشي كري هذا شيء بلايا كده عيسو أساب بعدين ولكن وشو إده أنا كعد صدي أنا واحد مال دمام الله يا رب أنا تقول محمد أنت مجوجي كري ولكن محمد علمي الله ويجوني وأنت مجوجي كري هذا هاي هاي نفتي إيه كنت أصلاً يروب إنه تقول هذا يروب مرتو إنه تكتب له أنا سو شقيناي أنا أنكو كالميناي وأنا واكيراي مركزي أو هذا الكسو دعي اللي بدو كن تمني يسد حدا أحد تمني أفر سنة جري هل سنة كبعدي وير مركز ويناتين هل سنة كبعدي مركز تمني أفر سنة أجلي يتمان شل سنة مركز جاري لعكتي هو سي أو هاي أنا كشرعي لأنا أهن ناقة نو إيمان سو نو وضي سو قبل كلا تني قد جيني سو لعقة لو بهيا هاي وحيس كسو جرتي هذا كل جام بحيس كسو جرتي ولا شيء أكون دبراع إسو هذا كل جام بحيتها مجرى أنا ولا شيء أسرعني ولا كيا كل العكت نجود الإيبو هاي ماشي اسمرك على الدقني قبل أخذ دامي على الدقني قبليه مرك على الدقنو شيء كلا تصوب حي أنا شقي سنة ولا شيء مش شقي ستة أهد قبليه وإسكت هجرين ولا شقي كاير شقي سو هذا مش شقي سد ولا شيء سد هذا الكيلو ده هاي أزوجها كنتي إن أو إن إيجا مسيرتو إيدي هاي طبعا بيسود الدقن قبلها على الدقني إن رفيان نما إبان إبلاي ما أنتن إيجا دبوضان هلا حسنا أنا شقينا لو كنت بشان تبلا ويسا شق بلعبي دمات كيس ولا كي وادرو هاي إن العك تاع قاضنا أنا كنت ضد والد مبيلين وأبهنا الجوجي كل سعودي جي وده جوجين أنا كلا إسبيل إنه بوري قد دجن هاي دخل قلا وده دجنين أو كيرد بسكو ده درسنا هاي العك بدن مكان يستخدم يعني مركز سلو دجن هاي العك تسا سوق تمركا ولا كي كل وده دراي أنت كسو وده قاضنا أنت كوده درا ولا كي وده بحي تهريبه أو جري ولا حري تهريب كوك سو بحي هلا حسنا أبه العك بكون درسنا هاي ده إنه مشقينين ولا شيء إنه مشقي ستة أهل أنا ولي مربر كاركود وإيجار ولا شيء كده يجري إن كسنة واحد حد يجرتي هاي أنا وأجد إن أحد يسوع مركز شعر أبو محيدة ده كهرت هذا كشيء ولا شهر أو يارجو عينين توجا تهي يارجو عينين كحشاو إسك آموس إسك أتكيسو هبلو ولا شهر سانك بحي ولا شهر يا وحلا إهن أبا مركز وح أدع وذن محيدة ولا شهر ذاك عقل بدني وياي قف ويا العمل ورخن منيرة أتكيسو منيرة إب ملهن ساماهن وحي ويسر سناي أسهلها صوت أنا أتكيسناي مركز اللي بدو كوني تمن تضبطي مركز لجار أنا أتكيسناي أسه مالن هاي قبليه يقصد درتي ولا شيء محيط هذا هرت أبا تلاف إسوع بحيط نجبناها مالك إزدجال يسين عري ولا شيء مبوري إجارتين هل قل كريس كريستا هل كقول مركا كريس ربنا ولا شيء محاولة بيش مركا أما تا كريسينا هل قل مركا سي ولا شيء هاي واي هي تري أنا شق جرب قبليه أو قدامي عشان أدقني من أتك تري بيش مركا أما تو منير إن العك إنك وقدر ست مرتو أنا مو أجي قبليه محاي ما ذهبين كي أكل دجال ربان بعدين محيط نجوري وأنا بحي أنا كرسوني أسكو خب محاولة هذا جوري كبحي ولا شيء وإلا بحي ولا شيء هدي جوجا سنة أنا وجوجا لا أنا ولا شيء أسكو حرن هاي أنا مركز سنة هاي نه لو كنت بتضبط إيه تبي سديت سنة جري ولا شيء الله وعيم حلا ولا شيء منير وحكو هذا سعرك شق مكل هي أسكو صجرتي على أبتد وأخاد كرتا بنانك وبحي كرتين ساس مركز هذا أنا جراعي أيضا قيان نما إكتي أنا وح هذا لا كسر قرصدي سرتي ذي بحسي marka ayda kaaynaad dagaal ahaan gabdhii hooyo taleefan ay wacay markaas ay maxay walaashay magac iska bedesho ay amiire baxsatay muniri amiira is dagaaleen asa hooyo maxay dhahday ya qafka kala dilooyay tarta way ma tan tan yar ma tan way dilaysa haya allah ma ka qafa guriga ku joogtiina tar ma ku goobatiin gabadhan askar u keenay hala tarxiilo ana iga waday gabdhii guriga ala joogna way diideen laakiin waxay dhahayn gabadhii ween ida gardaran ayda rufyaani ma bilaawday ayda aqlaaq xumo bilaawday habareed waxa ku hadlaysid qalad waay guriga waa guriga aniga ugu ma tagno ahay habeen barki iida laga bixiyo aniga rabtay in laga bixiyo iida laga bixiyo aniga waa seexday subaxda shaqaalahay habeenki labaad markaa imaado waxaaba arkay bo abkeenaago mursado ahaayeen ee keentay bo dadaba ii imaado ii dhahay gabadha hadeed in dad lahayn ma umalay saacid lama ku aragtay baadheen am hada cid lama ku aragtay ku dhisin labadeen anaka isla dhalanay laba dhalata nahnay hal hooyaan dhashay hal aabaan na dhalan saa u hadlaysiin muddo ka bacda hadana aniga walaashay mar labaad isku dhacnay dadka guriga isla degneen dadka guriga isla degneen markaa isku dhacay mid kamid ahaa daqray markaa daqraa tolkiya isku wada imaadeen ee ka gabdhaha degneen mursaday ahaayeen anaka abgaal ah laba abgaal leeyeen aniga walaashay dadkii waxa imaadeen oo tolki ahaayeen walaashay am xalad ah yaa gardaran walaashay idaan baabkaasi mashaakilkaasi idaa ka talisay
يا قدرنا الله يا قدرنا مرك الله بحيث كسوجر في منيرها قدرنا مركي قبلها لحذان محله هي منيرة ما قدرنا إيه ولا قدرنا هرتوا ولا قدرنا لكن إذا صوبه منيرة ما قدرنا إيه ولا قدرنا مركي دتك سكو إما ذان طول كهرتوا دم جديدة أبا تلاف الله وعي محل ده قبلنا دوين لهذا الله هي سأدخل مسوا دخل حمك ودخل م ولا شيء ديرت بحر يجيني وان اللي جيري هي عمري وين دا وين أو كلام الحين سلام الله ودي أبا بحر هاي قبلنا دو تموي محمد إيه كريويرة تيار رجولي قال قبحيه هذا ضد دخرتني العقد اللي بحنا أنا دي باي تغير جوري هلا جسارة أنا كبر كصدق مك أخاني مجال كجوجو جوري هلا جسارة بكرة هاي ملأ في أدينا يملهن ساس بكرة هاد لايو ويل كيس أو تهريب كجور أنا بيلاي أنا وحدة سيناي أنا كدي كر وحوي كود عي دي كر عي كود عي دي كر تصافتي إيه كتلة وشو هاي هاي سين مرة حاجة حنو جنس ما أنتوا هذا كذا إيش وجراي ما أنتوا أنا عاسي والدين أتاي سانة أتاي هبلوا أتاي باب كي كجور تينا على جلرتا ولمن ويلش ولا الكيس صاحب لا يحي بح صاحب لنا قي كل هاي ويلش محمد صاحب بقول يا مال نقط هبلو صاحب لنا قو هبلو كاميرا لهذا ما أنت أنا قصي كيني محمد ويل كانوا إسبرتين هاي سان سمي أنا حتى ويلش إلا نشتين صاحبه هو تنسى سمي جري إذا كما سان سمي سين أدي ما سان سمي سين أدي سنوين يد كولو جر تمحيت هاي أدي وح كولو جر مفيا ما أنت أنسى سيئتا أنت واك جوري ناك على تو قد يجدل حول هذا يوم مرصد أهل الدقي way ogeed dibka hooyday ku qabo dibka wax ku qabo meesha sa iska deganay ka bacdigeegina waa ka guuray guri kaliya yaab iska dagay waayo ah sharci gabadhada waa ku shaqeyn jiray shirkad ina u shaqeeyaa bilaabay shaqayaashan dibka waa iska dhaafay shirkad markaa ka shaqeynaa lacag fiican aan qaadanay markii oo maxamed keenay walaalkii weynka talyaaniga galay sharciga markoo meeshaas uu ku qaatay oo wuxuu yiri munir aad ku wadaayo soo bax ana waxa dhaahda ani aa iwadeysid qaf isoo biilay aan malahan أدينا الشرع السعودي جوجان شرع إلى أنا أهيسة أي وقت يد على لقب كرا أي واحد تاجنا هاي أي كمحمد ود أنا صبي لايو أنا جوا ضمبينا أسيق محو إذا هاي هاي وياها أبو رب إنه لجويو أبو يري أسيق مصابين أنا تهريب كجرو وحنا إسينين ولجويننا بعدين أنا كديد لجويني ماذا محو إذا هاي أبي شرعي ولا هاي شرعي يسوي قرج قرج نهائي هكون أفتو نهائي هقاطو سومال مركو تجمع شاء الله جبها أنا أتاس أديدي أهوي أسيقا هلاك أهين أنا مركز أبا مقرسين نو هاي لكن أنا أبا أهلقامي أبا مركو مقليب محمد يورب شرعي وكو قاتي إنو واواشتو كيني أنا مجوغي كان سعودي كفيل كان إبو إيكيني عرفتان إبو إيكينين شرعي قم جديدي كريي لعقتا إبو بضتي إنا بحاربا ولالكي أنا لها بحو wo baxay aabahay Soomaaliya oo tagay halahaas oo dhan ana ku biilay maalinta diyaaradda Saudiga oo karaacay 3200 riyaal ee ahayd ana lacagta diyaaradda ka dhiibay waxaan ku shaqsheeganay maahan laakiin sababta aan lacagtu sheegay ku sheegay hadhow marka Saudiga ka baxay waxna heesanin ana lacagta ka wada bixiyay kulli asiga aabahay aniga taas ka cabsanaay asigoo waxaysan ana hadda baxo qof isoo biilay ma lahayn meel aan kulub go'a okay stop way halka soo jeedo soo jeedo ayo hayda aw hadda waxay joogan Luxembourg Europe ee joogan maalinta kamid ah France hooyaday aabahay talaabka aad miisada dhuuq bishii kasta waa ku soo diri karaa haa laakiin inta markii soo gaaray intaa wacin jeekada dibkiisa aan soo gaarin waxay ugu haysataa ilaa hadda aan soo gaarin dhageyso okay dhageyso waxay ugu haysataa fiya ku kaadi muneera dadka dhahay caasi waalid hadii gabadha la leeyahay niman baa laga iibinaya oo hooyadeed intay naag iska dhigta ayada ilaa nimanka ay iibinaya ninkan qaado oo tii gabadha ma waa caasi waalid ma aha gabadha hadii waxyaabo xun fawaaxish ka fogaato caasi waalid ma aha laakiin muhiimku wuxuu yahay inaan xaqiijino waxa ay sheegayso inay sax yihiin gabadhan oo hooyadeed aan la hadlo sax adiga markuu waxaan rabaa marka aad hadlayso too fast ha hadli too much ayay waxaan rabaa ayay si slow ah pointiga ka hadal what's your point maxay taa arinta arabto adiga hooyadu soo gaashay point naga hadal ha hadda waxa aniga waxa dibki igaaray muxuu yahay markii hadda ay ka wada baxeen walaashay walaalkay iga yaraa soo haray ay ka dacwo gooni ah loo furilahay Soomaaliya joogan ana gadaalka imaada ana walaalkay ay wadaay aniga ay ka shaqo isku ma lihiin laakiin aniga waa ku qasbanahay inaa aan ku soo degto guriga eedadeeyo joogeen eedadey gurigood oo xamar ku dhaxyaal madiinoo ku dhaxyaala guriga eedadeya imaada markaa soo degay hooyo meeshii karkarkii mar labaad ugu bilaawday halahan san aniga ida isma hadlinin waa isgooyno ahay bloga iska saaray ana buuq iqeela kama bix karo di karaa hooyo soma hooyadii sababta u bloga waxay tahay se madax igaaga xanuujinaya hal ila iga tirmatay ana hal ila hadda way ugu taala maahina ishaan ima shaqeynayso iska tirmatay ay kani way ogyihiin stress awis hal waha hal ila ku noolahay ay ka way ogyihiin waa la socdaan waana u sheegay isbitaalka aad jiray isbitaalka markaa aaday lacagtiisii si aan ahay ay ka marti aan ku noolihiin lacag fiican way qaataan laakiin aniga lacag wax lagu kaalmay karo ahayd markaa aaway diista lacag wax lagu kaalmay karo
walaalkay muxuu idahay aabax soo qaada yare aab lacag dad badan u qiibiya oo ku dheela lacagtiis waa ka keenaa aabihi oo u tago waydii aabay muxuu idahay 9000 riyal aleey rabay meel 9000 riyal leey rabay 3000 oo isoo diray 3000 riyal oo isoo diray muniro halkii kale tii ku dabireen malay waydiin inta ka keenay malay waydiin deen ma soo qaadanay lacag ma haysata wax ma isku ogtahay waxa soo dhan malay waydiin weyn ogihiin dhikarka markuu igu dhacay madaxood inoo ahay ee ka way qirinayaan sababtad inoo yahay dhikarka markoo isha iga tirmaayay inay anoo madax xanuunayo oo buuqad ihaayo oo isha iga tirmay waa soo kacay ishii shaqeynayno dam iska ahow wax balaga arkeenin isbitaaliyash adoonka dhan raajicay sharci ma heesti dadha sharci ka tuugay dad marka sharci ka tuugtid waxay ku dhahayaan lacagna si sharciyana baxara gelinona hadii lagu qabto anaka baxar ku jirnaa lagu dhahaa waxaan ilwaaye hada meesha ku tagtid wax kasta dhici karo jiraa madax ka qabi karta anaka baxar galeyno aniga saas ma ula doonin lacagta oo isiyo ilaa hadda aabahay ugu sheegsheeganay soomaaliya imaaday ana iskay iskanay ani ay ku wax ma ka dalbanin waxna ma ka dalbanin walaalkay ay wadanooy ani ay ku isku baab manihi guriga oo waxa ku soo dagtay ee daday hal qolay ka dagan yihiin walaalkay iyo walaashay iga yar maalinta imaada haday problemki mar labaad igu soo furmay hadda iko hooyo inay taleefan soo wacdo amaan inay isiinin maanta dhan ay waydiisa ilmihii waydiine kaamira igu furo muniir maxay sameeynaysa waxa ku kaalmeenina waxa u sameeynina saan hayeelina ani shiba ka ahay ma fargishaneyn wuxooda shaqoonta ma fargishtay wiilka ugu yar 2017 yaa lalay 17 sano hadda oo jira hadda maxkamad maxaa qarta aniga waxaan rabaa sheega laakiin ii kaadi hooyaday waxay sameysay wiilka ugu yar hooyi aab wiilka ugu yar ay igu soo direen asaa maalin uu igu soo booday baan oo meel fadhiyo eedada ay isku imaadeen wiilashii eedayaasha dhaleen gabdhihii eedayaasha dhaleen aaba taleefanka la wacay wiilka yarka gabadhta weyn muxuu ka oo karaba aab muxuu isku soo jiray ba muniira xabsi halay ga geeyay aniga gabadhan waa iska dhax arki ma rabi gabadhan maxaa ku aragtaa la cabdi faday xamay ku keentay wax ma ku haysataa waxa ku haysta ma jirto dhaha muniira waa iska dhax arkay xabsi geeya eedada waxay iska soo jirtay wiilka asa eeda daran wiilka dhaqan cilis la gelinaa aaba may iska soo jir lacagta waxa aad ku siinaa muniira way waalantaa waa ogtahay inay waalantaa suuudiga laga soo waday waa ogtahay ana iskeenay qaf isoo wada jirin muniira way wareersantahay waa waalantay suuq ii geliyeen eedada way diiday sida isku buuqay eedada dad isku soo dirtay hal saac magribnimada ilaa 6 saac habeenkii waa la buuqay wiilkii gabadhii ila dhartay inay guriga ay ka burusay aniga waa ogahay aabo hooyo ay soo dirtay aniga waa ogahay wiilka jirtana hooyo saasi ay ii heesay jirtay aniga hooyo ma bala hadlin bo taleefanka qafka waa aabo ay aabo wiilkaaga miga qaba kartaa wiilkaaga qalad uu ugu haystaa wuuna iga yaryahay cunuga aan soo biilay waa 8 sano labadeen noo dhaxeeso qof 8 sano ii dhaxeeso gacan ii soo qaadi karo mindiya u qaatay aba daa iga celinina dhah mindi aniga mindidu iskaaga waabinaya le way waalatay arka mashruudu u keentiin sharci miyaala miyaa baladka wax miyaala miyaa walaalkay taleefan waa hawadin tan soomaaliya ku raagto sababta wadaysid maxay tahay waxa saa u sameeyay maxay tahay hooya imaanay dadkii taleefan ay u cay gabadheedu way waalatay aniga guriga ay dad wax soo tagay eedada way heer maxay gaartay inay imaado ee dhahdo muniir cusbitaalka waalida ku geeyna kulaha dib malahan kulaha 3 bilood 6 bilood ku soo jiray saa ii geeyna cusbitaal waalida mina waalanahay hadda awalanah ma ay ka yurub geelaa ma ay ka soo biili lahayn halaan ka badan maxaarabtii marka markaas ay dad waxay taaganta waa ugu soo taagay guriga dad gabar saaxiibtay ay i balansanaan dhaa u taga eeda aa shaqo isku raaceena email shaqay ka shaqaysa banbeelay aguri ugu soo baxay walaalkay u sheegi jiray marka kii ila dhashti maxamed cilmiga taleefana waa maxamed saana jiro hebelo waa jiro asiga wuxuu ilaahay anigu waa ku dhahay marka kow aaba ma wadayno aaba adaa ka keento yar qaf waayel isaana ula hadla inoo u hadla adaa ka keentay marka koob waa lagu gooyin lahayn anigu gooyin kama talinay aniga daraasna kama talinay hooyo ay soo hartay guriga marka ka soo baxay umadii oo dhan ee taleefan isku wada wacay gabadhii dadkeena joogta tooray ka taagan ii ilaaliya gabadhii way waalatay intay aaday gabadhii maxay sameeynaysa meeshay joogto lacag ay soo diray bahalay xira muniira muniira in lay xira rabay ii joogin banaanka caasi waalideen hata aniga waxaan dhahay caasi waalideen aan dhaqaf xalaal lagu keenay caasi waalideen ma noqdo aniga intaan ka soo horjeesta caasi waalideen ii dhahaysa eleena dhahay maryanti tii iga weyneed lacag ay soo xaday tii iga yareed dahab ay soo xaday dahabkii soo xaday anaa kor kale saari lahay goor kheer lahaa aniga baabkaas aagalin guriga ayeeyay taga igaaga daba taagneyd ayeeyay suuudiga joogtaa soomaali imaaday guriga ayeeyada tag guriga abtiyaasha tag muniira soo salaan hebelow soo salaam ma ka ahayn walaashay dahab ay soo xaday ogeed anay korki ii saari rabtay haddii korki ii saari weysay asaa waxay keentay bo inay dhahay muniira way waalanta quraana la saaraa waxaa soo dhan gadaashidu ka socday quraan saarkii maalinta la keenay sheekaha guriga isku imaadeen wadaada isku imaadeen quraana lay saaray aniga in lay wato maba umaleynayo ba aslan quraanka guriga in la iska saaraya umaleya markii quraanka la dhameeyay ka bacdi hooyo been iga soo sheegatay walaalkay taleefan ay wacday waxay dhahday muniira karontada iyo badanee televisionka habeen ii maalin u daaran waxaana u daaran saan aniga televisionka ma fiirsaday jawaala wataa ipad wataa televisionka ma taaban jirin
ولكن محي دا منير محكا قلدن هاي دعوي كاتهاي اي هاي وحكا قلدن بو اغيان اما انتا سوامالي اماني سي زمان كي اسوال عبتي اني رادات ستو اني بان ايغا شاكتو اني هاي بحير تبوغ انا كعيو اني ما ترزون اي دارن يا بان تشاكي لابد ايغير انا قبتين بتا اني بحير تور اما سمايني مركاس ميواي اي ايغو صدرت لابد ايغير رايين منير ابوخ كوكعيا ابو هلوغ ايغيرا انو يسو كعك قادو اي كاني تليفوني مانت غانت مانت انتو اي قاني كهر تليفوني مانت دا سو وعيسي خدكي او جورتي مانت دان كامرا اسك دبهيستين اسو اف عربي يوم خوكداي لسه لسه يعني ولي واي سوق ولي واي فالك ما غشاي ويدينس ولي واي فالك ما غشاي لدهوي ان ليلي دهويا انن انا ليلي غادويا ان ددك هورتود ان شلا قران لا ساريتي وا والانتا سوق لو غلي والد صحلا لا توسينا ايبلو اي كي اب هشيس ما هاين ما اوغي aabihi ka kaga daran markii dadkii isku wada imaadeen abdi gabadhan waa ka gardaran tahay aniga munir qiimo igu ma fadhiiso yare abdi yum xaka wada aniga ilmihiiga ay daran ilmihiiga maxaa u dhahay allah adiga tan ma dhalin miya ma sheegtid allah aniga shaqo ku liyo yare ikraan iqaalada ay daran ikraan iqaalada labada iga yar way ikraan iqaalada ay daran isku soo jiray munir qiimo maba igu fadhiisabo maba rabi askarta loo dhiibo waalis xoga meesha qalada ka jiray bal wixii ku dhacay ha ku dhacay yare aniga shaqo kuma lihi ee dadii waxay ku qasbanaatay in labada igeeraayeen guriga ay ka buriso gabadhan muniir ay tirqa wax qalad kuma arkayne tirqaf baari waayay qaf iska fiican waayay qalada adna waa sheegaysa inay dhig kar qabtay tiray jir kale tan u keenayno dhig kale qabtaa hal il dheela adahay boo waalan tahay saane tahay waxa qabo igu siicayna saane tahay ee heblo way tahay wi sheekadiisa waa ka baxnay aniga waxa galabsadan waa si sheega aabay cod u dubay maanta soo isqabo way waxa dhahay jiraa kaso kabsinin ilaaha kusiyo ilaa aad dadka hortooda dadku waxay dhahayn muniir qalbiga ka jibsay wuxuu yiri qalbiga qiimo ma igu fadhiyo idana qiimo igu fadhin noo qalbiga ka jibsay ma sheegaysin bani aadanta dhana qiimo igu fadhin dadku waxay dhahayaan codka u furan speaker furan waa lagu maqlaa abdi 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 ceeb waaye abdi abdi saan waaye hal saac ilaa lix saac habeenin ma la dagaalay wax ma igu fadhiiso iska soo jiray ba gabadhaan ma rabi wuxuu igu rabin oo sheegay ayaa ogeyn been in laga oo laga sheegtana waa ogahay ilaa aniga hooyo waxay falkay wadaa diiday amaashay wadaa diiday qad waxa qaladani wadaa diiday waxay soo ku gulinay caasi waalideena tahay sheekadaas way dhamaatay maba dhamaanin buu waa kasoo guuray ana kasoo guuray maalinka 7000 isoo wacay munir waa jirantaa sheegaysay inuu qotay munir hooyada caasi waalideena ku dhahay waa waalanta lagu dhahay walaalkay 7000 inuu isoo wacay muxuu idhaha yusuf calayhi salaam xabsi uu galay adiga yaa tahay kulaha markaa galeen ani ma yusuf calayhi salaam igu tilmaamay adama ana nabi u tilmaamay nabi hada nabiga da ku tilmaamay adiga yaa tahay ani munir aha dha san nabi u tilmaami kartaa hooyada waxay i daba taagantaa dhaqan xumeerta wax xumeerta wax aqlaaq xun oo binaadanka ay ku dhaqmeen nirta inaa ku dhaqmo wax qalada irbtaa amal ibalaayay soo sameeyay inaa aan falkiisa la galay irbtaa wixiis inaa la sameeyo maryan iyo ikraan waxay raali ay ugu tahay inta wixooda waxay rabaan isabay ee dhahay soo sameeyaan waay aniga waxa sameey kari ilaaha ka cabsana waxyaabaha qarkood aniga damiir aleeyaa waxyaabaha qarkood miyeeli kari walaalkay ma ogyahay waxas ma oga miya ma ogi walaalkay u tagtay Soomaaliya ku xeyreena waxa dhana ka wada qaadanayna maalintii oo labada igeeraayeen guriga laga buriyay aabey wuxuu soo diray eedaday kale to soo diray isku hooy ay yihiin mid oo xaliima dheer la dhahay inay imaaday ee waxay dhahday biyaha ka qaada adeega ka qaada waxba yaa loo reebin guriga cidna la soo jara waxaan ka qaada kan adeega ka qaada eedada la joogi iida diida wax lagama qaadaayo tira gabadha sababta looga wada qaadaayo maxay dhahday maxay tahay tira aabahooda ay dhahay tira abdi ay soo dirsado idahay waxay dhano inta yaa ka qaad way diideen dadka inay eedada ay la joogay way diiday gabadhaanay tiray maalmo kasoo geeyay tira cid ay leedahay cidada dhexuuniin tira aanay u xumaanay waxa guriga yaalanay malaga qaadaayo mar waxaad inay qaataan karoontada jaraayo yiri wixii dhana jira waxa inoo dhiibo oo diidanay ani ma kala dhiibashada ani laakiin waxa ka soo horjeeda waxay tahay xubaatada dadka hortood oo igula dhaqmay ee dadka dhan ay arkeen maalinta dharkayga ay dad ag soo qaadinay gabar saaxiibtay ah watay ee dad xitaa gabar saaxiibtay waxay u dhahday koob maxay dad muniir iska ilaaliye tiray way ku dhufsan tahay gabadha saaxiibtay maxay tiray muniir sanad ibara iska seenay tiray wuriga inay waalanta kuma arkin tiray waxa ku sheegaysa inay ku arkin ma yee tirsaas ma hanay tiray muniir qaf baari waaye laakiin cid ku tirsanaysa ma lahan cid la ana miskiin tahay heeso yani gabadhtan yani qaf cid u noqamal adiga cidaan aniga gabadha saaxiibtay cidada socday gabadha u socotay gabadhaan cidina u socotay yani idinka cid fiican u noqday ilaa ida cid fiican ku tirsanaysa ma lahan dad fiican ma lahan abahedna wax ka soo dhaho qaladkiis inoo qaato u diidii dadkiin ana isku wada wacay qaladkiis inoo qaato u diidi aaba sheekadiis waa xirmatay ba blogo isoo saaro ah ana blogo iska saaray buuq iqaal waa isku dhamaatay ilaa hadda hadalkiis soo xasuusto maanta dhan madax ay xanuunay habaara u galaama dhaafay ilaa meesho marayo dhikarka ani ahay asi inoo ku dhacay ahad mu ana inoo igu dhaco waayo ah asiga adad dhibkaas irfaadka soo marsiin sasta asi ana uma ogalaan ana isku ogalaaday dhibkii irfaadka anigoo isku ogolaaday dhibkii irfaadkii imbalaayada anoo soo horjeesta ugu dambeyska hadda wuxuu sameeyay
walaalkay hooyo umadii dhan ay ugu soo dirtay cod way oday isoo duubay way dad daansanay codka markay isoo tuugto gaxbaa tahay sharmuuta tahay saana tahay hebelo warta wax ma igu haysa ayaa dhaha waxaas dhan ay ugu soo tilmaamaysid ad wax ma igu haysa waxa igu haysid ma jirto waxa igu tilmaamaysid dhaha tii igu weyna ah anima ihi tii igu weyna saqajani ma saqana tuugnimada iyo balaayada iyo akhlaaq xumada tii igu weyna la taqaanay aniga waxaas ma ka seenin waxaas ma la soconin akhlaaq xumadaasna waligeey ma la igu qaban ada akhlaaq xuma laga keenaa dhahooyo aniga waxa hadda igu garta waxa igu soo taagantaa iska ka cil la ahayna akhlaaq xumada ku socotid iyo falka ku socotid ina kula galaad diiday hadaa kula gali lahay waa ijeclaalahayd anoo wax ku siinayna lacag iga rabin waa ijeclaalahayd ma idaafi lahayn falkan isqajaanimada aan ku jirtida diiday waxyaabahaas dhana aad diiday maanta dhan markii way saarada cod ay soo duubay maxay sameeyney aniga isqajaanimada ku dhaqmay isku dhaqmay iyada codka markay soo duubtay way tirtiray isla markii way soo aflagay maxay rabtaa aan jawaab markaas iyo keye ee qaade maxamed ay u diray way soo cayn soo arag maanta dhan waxay dhoso ana waxa dhahay aan xaraan kuma qaraabtiyaad ah marka sharmuuta idhihi sida dhah xaraan kuma qaraaban wiligeyne nin maleegu kor qaban wiligeyne mala dhihina dhahay hebelay nin ay qabtaa ama gabadha walaashay ninkeeda aa soo damcay meelaha leeguma sheegsheegan marin iyada saas ay ula tali jirtay aan laakiin wiligey waxaas leeguma sheegan waxaasna waa kasoo horjeeday akhlaaq xumadaasna waa kasoo horjeeday wiligey aad waxaas iguma arkin ee markaa dhah wixii xaraanta ka taliyo way is yaqaaniina dhah wixii xaraan ilmo ku keenana way is yaqaaniina dhah ee adiga hadaana dhashay in kale in la kala akiidsado waay wixii dadkii isku geysayee waxay idhahaysa arka ciida hadalkii kala jarjaray miska hadalkiiga qaadanay keeda ee reebay walaalkii hadda xeer muxuu gaaray asiga xataa asigoo nin aho isku xishoonayn wiilasha inoo taleefan wuxuu dhahaa walaashay caasiya noqotay ana bala maxaa igu ah soomaali inaa dhex fadhiisiyo oo ka bixin ana waa soo luggooy sacuudiga kasoo wada maxaa ka rabtaa ahe hadda soomaali ma keenino meeshaa ku luggooy meelee tagtay ee wayne saane ee wayne iida maho ana hadda dadka maxay dhahayaan waxaa xarakaadkaas uu dhaqmays maxay taha walaasha adaa sheegi jirtay yurub madaxeeda ku imaada hooyada ay aabaha madaxeeda ku imaadeen ha laakiin oo dhaha aniga hadda maanta ka bacdi hooyo maxay dhahda hooyo warkooda ku soconaa hooyo maxay dhahda far duca far habaar ducada hooyada inaa qaata waay muniire ay dhahda meeshaa lagu lugooynaa meesheeda iska fadhinee ma ka bixinayso ani dhib kuma qabi inaa meesheeda fadhinaayo ani dhibka waxaa ku qabaa sumcadda iga haleynayaan ani ilan baabkii ku jireen waa diiday inaa la galo intaa diin intaa la geli lahay waxaa diiday aa balaayadan ayga soo raacatay dadkii aa aqaano dhan ee taleefan ay wacay hooyaashoodii taleefan ay wacay dadkan soomaali jooga dhana aan aqaano hadda ani dadka aqaana iida ma taqaano ciyaal casiirka ani aqaana ma taqaano inaan 10 sano kala fogeen 10 sano anigi eeka isma arkin dadka hore u kasii jirnay igu ogeen ee taleefan ay wacay muniir ayaa lasoo dhaweysaneen muniira saan waayey muniira caasi waalideen waayey muniira waxay taqaanaa muniir way waalan tahay muniira saanay noqotay hebelo way noqotay adduunkii rabtaa inay igu soo xirxirto minay adduunkii igu soo xirxirto marka jidkii inaad jiifta bay rabtaa intay isgeynaa marka alaas ka bacdi maxaa samayna maanta dhan dadka dad le isoo wacay muniira saanaa dhacooyo muniira saanaa dhacooyo maanta taleefan ay isoo wacday hadaaya duhurkii taleefan ay isoo wacday ido soo wacday wallahi billahi saasay idhaahday adi weli ma jiranin miya ma jirantaa ay tarawinse weli ma jirani maxaa u jirnaa idhaah weli ma jiranin miya maxaa camal baa isoo samaysaa dhah ma jiran markaa idhihi sababta u jirnaa maxay tahay jirada maxaa ii keenay weli ma jiran miya ay idhahoysaa aad buugsanaysaa idhaah wax maa soo samaysa marka tii ma qabsaday in kale maa fiirnay inaan laba gabdho ka yar ilaa jiran dadka dhan suuqay u geliyeen iidaa jirisa iidaa jirada u keentay aniga marka anigana saas ma ii keeni rabtaa yaadha marka maxaa kaa qaldan markaasay maxay idhahe aniga hadafkayga maxaa waaye ma hadaacaan noqotid ama maalqabeen haddaa noqotid ama waxaa noqotidba codadkaaga dadka hebelaayay iyo dadkaasaa u diray in meelaha lasoo dhigo waxaa tahay in la ogaado ana waxaa dhahay codadka markaa diraysa muku dartaa dhahay sababta aniga kuugu soo afceliyo sababta ani adi heshiis u ahaa weynay muku dartaa dhahay mu u sheegtay in ee tahay nimankan adi aa shukaansan jirta anigaa soo horjeeday nimankan aa la hadlaysid adoo lagu qabo anoo yar waxaa ani gartaa adi garaweysay waa kaa soo horjeeday nimanaa keeni jirtay waa diidi jiray waa kaa soo horjeeday adiga waxaas dadka ma u sheegtay waxaas ilaahay mukuli ogyahay haddaa saas dhaho way icayne waa kanaa maanta hadda haddaa daaya waa kuu soo diraa maxaad aniga waxaa caasi u ah iyada buu ogta maxaa idhaha ani filinkaas waxma ka ogyahay su'aalan ku weydiiye marna ma ku fakartay habar yar marna ma ku fakartay inaysa reerkaani ee suku dhalinayka soo korsadeen mar maskaxdaada ma soo gashay ma ku fakartay wallahi anoo yaray soo geli jirtay laakiin hadda walaalahay waa isku wada egnahay kii iga weyn walaalkay naftirkiisa isku wada egnahay ciddii waa isku wada egnahay laakiin ana ah aniga gabadhan waa la yaqaana aabeheed agta ugu dhalay gabadh la yaqaano qoys aana ka dhalato waaye ee iska dhaafe ee habartii aan waxa ahayd dhegeyso hayo waaye wuudka gal marka hadare ma igu bilowda ani ma igu bilowda aamusnaaaamusnaa kusiitu bo asalaamu calaykum
ولكن يقولون أنا بحق عدتنا إني أمان إسيسو هوي أبو يوم محمد كان تركيسا دادك شو أنت إذا مرضنا بإسو قادن يسو قادن مجي عيقا دنبا يسو قادن ما شعروا بوضع حراء أنا إزد براي وحلا يلقو يا جرين أنا إزد بري كرو لكن مالا يقول حمانا يام بنت إيقا فافينا يام ها إدافان وهي قدمين وحي إلي هي مريان إكران يقول هي فضيحة كوهايا أدع فضيحة كوهين يقول هي بينا سوخة كوهينا والله بلا أساس إلي هي ماريني كراني كلها وراكو هيا انا وراكو هين انا هداك في عنا مركب حسب هنا ماريني حدوي كو هاي ساي اخلاق حمو ان من بلايو كراني الذهبي ايا هور اسو حدي انا لو غدها وها كو هين انا تلمنا اي قفتم حيتا مركا مركا وحي او قبنيس مخاي فايده مركا بين اي غفافينس مخاي فايده اي بس انت منير وكفي عسى الله ولا له هذا جانس سي هو اي بريف ولها شرطه اي والدك اي ابها اني انا ريت سو دمهيو هل بيحان كسو قار أنسكو صلابان ما حكي قبطة دواني بشتي يحكى ما قبي أوكي هكا أحي هذا العقوب بانتو أو بروبلم كويستان أنا شخصي مكو سيناي مية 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 أنا قوى إزد بري كرا الحمد لله ما لنو أسكسو سار كرا أنا وطمشن سنة جرا شقيني حتى لا تشن سنة جرا تاسوح ما بقى هم بقى صلاك أوكي هاي ناك شرف لات مهما هتصد هاي هاي سلام عليك هاي واي هاي مركا مركا دايرو هاي ما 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 هذا الوقت التمر وقت هاي أنا جا أديك روح يا نسمع من قبل جبرو جبرو ما فهم وياي مرك واحد هو يبقى يقول الشيك تبي فهمت؟ لا واحد وش واحد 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 كم كنا كود قبل ده قبل ده إنه واي أديك هواي أيوة كل هذا أنا لا أبي هذا هذا هو هذا ويل المه عمق دلنا ما مالك مرت مسك يلف كذا مسك تور كذا ما هي قبل له أنا لا إلا حد واحد عمره حرت أنا قاسي والله أبي أبا بينه شيء قوي والله وبالله وطلعه بالكذا أنا ديب قف أو وقلت كسبانه شيء حد قفت إني هرت أساسا قبل إلا حد قف وجيته والله مجرد قف وقلت كساس لها مجرد قف فيه أبو ساسا وهدمي أبو دام حبيبي أبو أبي دا فيني أبو موت قلب النيرة إلهي قف قف وقلت داير ها أبو حد ماشي هذا معركة أنا هنا وحي حاليا ربا أنا حال ما تحلت فاتا أشياء قبل إيه إنه هي هو لا يقول أقيا أنا إذا داعا إذا فايت جاذي إذا تكون هرطة لما إيه نهان أنا قم منير قيمي وما في الإسواء والله إنا نبدي هنا إنا وحكو لي بينا أنا أبدي قبل بينا أنا سوخط بابي وراء يقدر يا سأدي أكتب يا معان سام هير بيلك اي هاي ستعلو سياكو صوترك ابوي انا كاس بروكادي اديك او انا داير كي لهلا او واخا انا كو دغسنيا انا كو دغسنيا انا حتى بوريكا ماركا ايغو سو بوريسي يا اخي اديك اي كادي اديك غفكا غفو او مارد والدك
هذا يعني ما هي وظاهر وفهمك أنت منير منير موت قال ما ما يبغى سبب ما لا إنك يسوي ولا كان نيو غفقة أنا وقفة فهنا نيو غفقة مارتا أنا هنا مارتا غف أو مارتا مارتا عشان ماذا أساس أول هذا السؤال كيف إنا نفسي عنا ودريم قتل ده والله أنت أنا أوكي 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 أديك منير إيفرس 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 أديك أنا أقول لك أنا مارتا وحنكو بسكر شو أكتر من فرس أديك خلاص خلاص أديك ظاهر غفقة يموت يسار كل حد له هاي منيرة موت قال منيرة موت قال هاي Other Oktuga private clinic because Gabadan, she's not normal. Oh. Yeah. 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 ما أنت والله حلنا أنت أنا حلنا إيه جودة هادو حير تكلي أنا اللي هو والله أنت هاي سمير منير مطلع والله أنا دي والله أنا ظاهر والله بلا قتلة أي خفت أي خف أقول هذا ليه أي راني نقول أنا عم صايب إيه ظاهر والله وبلا قتلة وما قال إلهي من سر شنتي صلاة كذا هاي وإلهي سيقان خف وعن بيسي ما أردت ما أنت مربوط ورا إنه مجر مكر ايه فرق ظاهر انا قبل ده وح عندي دنا هاي مجرته هذا مرت وقبل ده اوكي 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 مش انا ظاهر ايه